Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta waan jeclaan lahaa in maqlaysiin maxaa la yiraahdaa ii sheeg inaad ii soo qortaan in haa codkayga haddaa maqashaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad horta sheergaraysaan, saaxiibada la wadaagtaan. Waxaan wadnaa fariin muhiim ah. Waxaan ka hadlaynaa aragtiyada dadka kale intoole iyo hadafka meeshu u socdo. Marka qof kasta oo barnaamijka ka qayb qaadanayo ama danaynayo ha la wadaago saaxiibadiis, gruubyada iyo meelaha uu ku jiro ha geeyo si dadka fariintan ay ku socoto ama ay quseyso ay u gaarto. Waa mahadsantihiin haddii aad kari kartaan intaas. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Cabdicaas Maxamuud Kulmiye hadduu idin dhaafo. Kooramka markuu buuxsamo barnaamijka bilaabaynaa saaxiibadiin la wadaaga sheergareeya 30 daqiiqo oo waxaan haysanaa maaragtay falanqeyn iyo maaragtay feedbackii aan helnay iyo fariin ah. Qof kasta ha sheergareeyo, saaxiibada ha la waco, kooramka ha la buuxiyo. Waxa waaye insha allah waa hadlaynaa, waa jawaabaynaa, waa garnuqsanaynaa. Intaas ka badanna ma u malaynayo qofka bini-aadanka in laga rabo inaad garnuqsatid, inaad jawaab bixisid, hadduu qalad kaa dhacaan inaad ka garowdid. Okay, barnaamijkan biloobanaynaa. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadna siiya umahad celinaynaa oo maaragtay maxaa la yiraahdaa na gaarsiiyey maanta inaan maaragtay hadalno oo aan caafimaad qabno oo asaageena wax la qaybsanayno. Rabbi shraxli li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa maxaa la yiraahdaa ii sheeg hadalka qiimaha badan oo wanaagsan inuu na hadal siiyo. Maalinta axadda ahayd beesha Mudulood oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed, ka mid a beelaha Hawiye, ka mid a beelaha Hiraab oo magaalada Muqdisho degan, waxay shir ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Shirka ma ahayn mid la qarinayo, wuxuu ahaa mid la iclaamiyey, wuxuu ahaa mid maaragtay meediyaha lala wadaagay, wuxuu ahaa shir loo sii gogol xaaray oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay og tahay. Qabiilo iyo dad caan bulshada dhexdeeda ku ah ayaa ka falceliyey. Xogihii iyo falcelintii aan aruurinay jawaabaan ka wadnaa ayada. Waxaan jawaab ka wadnaa waxyaabihii ay dadka ka falceliyeen. Sidoo kale waxaan fariin ka wadnaa odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta, guddiga Mudulood. Waxaan rabnaa inaan u sheegno horta beelihii Soomaaliyeed oo ka falceliyey beel aan shirin ama aan isku imaanin oo Soomaaliyeed ma jirto, laakiin waa la kala miisaan badan yahay. Beelaha isku miisaan ma ahan, beelana xaajiye qamsiina qaado, beelana dhulkaa deeqinoo ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala awood iyo quwad iyo tira siiyey. Horta Mudulood waxa lagu haysto maanta maxaa u badateen waaye, ayagana ma dooranin inay bataan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la gartay oo siiyey tirada. Qabiilo badanaa kasoo horjeestay oo Mudulood maxaa la yiraahdaa yaanyo camal u kala baandhayay. Waxaan rabaa dadkaasay tiina horta u jawaabo. Waxay yiraahdeen Xasan Sheekh inuu shirka taga ma ahayn. Horta waxay yiraahdeen Xasan Sheekh maamul gobolka Banaadir intuu xilka hayay inuu sameeyo ahayd. Xasan Sheekh maamulka gobolka Banaadir xilligii uu xilka hayay inuu sameeyo ahayd waa ka falcelinaynaa. Horta Xasan Sheekh xilligii uu xilka hayay in Mudulooda ma ahayne madaxweyne Soomaali u dhexeeya ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu yiri faidaa xakamtum bayna naasa faxkumuu bilcadli, inuu cadaalad
iyo ma aragtay waxa uu Ilaahay karansiin karo inuu qabtay ahayd xasashiiq uuna ka soo baxay maadaama aadan maanta dhahaynina xasashiiq intuu xilka hayay tolkiisii u hiiliyey horta taas Ilaahay mahaddiis waaye xasashiiqna uu ku ammaanan yahay xasashiiq muxuu shirka mudulood uga qayb galay xasashiiq wiilasha mudulood wiil ka mid a waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa beeshan ka dhaliyey taladeeda iyo ma aragtay maxaa la yiraahda ii sheeg ka mid ahaanshaheedane mid qasab ku ah waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ummadda islaamka ee wuxuu faray silatu raxim qaraabada in la xariiriyo waajib diini ee waaye culimo badanaa ka falcelisay oo maxamed idriis uu ka mid yahay horta maxamed idriis waa ixtiraameynaa waxaan ku ixtiraameynaa bini aadannimo laakiin maxamed idriis soomaali ma ahan eritreyu aabihiis ka yimid baasaboor soomaaliyeeduu qaatay maraykanka markuu tegayne baasaboorkii soomaaliyeed waa ka tanaasulayoo jinsiyaddii soomaaliyeed horta sidaasuu ku dhumiyey laakiin abtiyaalaan u nahay oo gabadheenaa dhashay gabar soomaaliyeedaa dhashay shiiqa wuxuu iloobay ilaahay subxaanahu watacaala aayadihiisa uu soo cuskanayo farmaajuu difaacay horta shiiqa waxaan rabnaa inaan u sheegno ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay faman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun wuxuu u sacabatumay uu garab siiyey dastuur dad soomaaliyeed ay qoreen oo aayad ilaahay aana ahayn uu soo degin shuuraa baynukum uu ka tegey wuxuu kale intuu ka tegey wa andir cashiirataka alaqrabiina wuxuu kale intuu ka tegey wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu sheekh horta 36 asigaa gacantiisa isku geliyey diinta ilaahay cid wakiil noogaaga ee male qof kasta waxa uu ilaahay baray iyo inta yar uu yaqaanay inuu ku camal falo asigaa laga rabaa ixtiraamne qofka wuxuu mudan yahay markuu naftiisa ixtiraamo man sharafa nafsu fa huwa shariif sheekha hadduu caweys tumanaayo oo niikinaayo sheekhnimo kuma ixtiraamaaya nin waalana u qaadana horta ummadda waxaa leeyahay soomaaliyeed oo shirka mudulood uu dhibo horta iimaanka allah idin geliyo mudulood dad ilaahay subxaanahu watacaala dhulkaas uu ku beeray waaye inta ay nool yihiinna waa shiraayaan haddaa iswaashaan iyo haddii aada iswaalinna waxba kama qaban kartaan shirka mudulood ma ahayn shir qarsan oo ma aragtay mara hoosteeda wuxuu ahaa shir soomaaliya oo dhan ay fiirsanaysay boggeyga cabdicasiis maxamuud kulmiyey mudulood life ka ahaayeen wax walba oo dhacay haddii dowlad lagu majixaabinayo iyo haddii qabiil soomaaliyeed maxaa la yiraahdaa in loogu duulo lagu tashanayane lifeka asigoo duuban u yaala horta ummadda waxaa fiican inay isxisaabiyaan islamarkaasna ogaadaan meesha loo socdo mudulood qaran waaye mudulood la-aantiisna soomaaliya ma jirayso soomaaliya la-aanteedna mudulood ma jiraayo ciidamada gada iyo baar dheero ku dhimanayo oo aa u jeedaan ciidamo dadkan ilaahay ku beera waayo laakiin aabayaashood ay ugu daaqeen qaranka soomaaliyeed iyo dowladnimada inay difaacaan shalay kuwa madaxtooyada xoreeyey oo maanta u sahlay maxamed cabdullaahi farmaajo inuu meeshaas ka taliyana ayaga waayo hadduu maxamed cabdullaahi farmaajo baxo ama mid kale intu u yimaadana kuwa difaaci doono ayaga waayo bikoos dhulkaasaa ilaahay ku beeray ummaddan soomaaliyeeda ilaahay wax ugu daray calankaas buluugga ah sharaftiisa inay ilaaliyaan dadka loo dhalay waaye waana u taagnaanayaan shirka mudulood waxaa ka hadlay adeerkay xasan daahir awees waxaan rajaynaynaa horta ilaahay inuu xabsigii ka soo daayo oo ma aragtay maxaa la yiraahdaa cadaalad uu helo adeerkay uma jawaabayo laakiin waxaan jeclaan lahaa fariinteeda in la gaarsiiyo hadalladiisa inaan saxno diyaaraan u nahay adeer xasan daahir awees wuxuu yiri mudulood xididka kuma fiicno oo aniga gabar kama guursanin maadaama aada gabar ka guursan aada xasan daahir awees dhaqankooda ma ogaan kartid horta wuxuu yiri wiilan gabar u doonay wayna dhibeen wiilka aawada hadduu ciyaalo suuq yahay gabadhale iskama siinayo waa lagu dhiba adeer saa u baxdid bikoos qof qiimo badan a wax lagu darsada hadduu wiilka wiil sharaf la ahaan lahaa maban la dhibi lahayno ciddooda way idinku faani lahaayeen way idin siin lahaayeen inaad gabar mudulooda aa heli weysa ama aa nasiib aada u yeelanine ani laftirkayga mudulooda ah laakiin nasiib uma yeelan gabar mudulood ma helin taas wuxuu ilaahay qofka bini aadanka u qoro waay ani xataa cabdicas maxamuud kulmiye eh gabar mudulood nasiib uma yeelanin ma helin waxaa tiri
ehelnimada kuma fiicno. Waa dadka kaliya ayagoo baahi hayso raashinka dabka u saaran markaa u timaado, intay ilmahoodo baahan kaaga kacaan dadka ayaga ku siinaya raashinkooda, Soomaaliya oo dhan mudulooda laga helaa. Adalxas Daahir Aweys waxaa tiri mudulood munkarka lagama reebi karo, qur-aankana way yaqaaniin. Sax waaye inay isqarxiyaan diyaar uma ahan, because waxa aad sheegaysiin way og yihiin adeer, mana rabaan inay beebeen maxaa la yidhahda naftooda ay ku halligaan. Wax lagama dhaadhici karo, waa madax adag yihiin. Sax waaye, because ani ilaa hadda taariikhda ma haynin mudulooda intuu bambi isku xiray isqarxiyay. Lama haayo, mana jiro, mana la heli doono. waxaa tiri isbaare dhiganayaan oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg ayaga oo subcinaayo ee isbaare dhiganayaan. Maanta inaan isbaare ka hadalna maaha, 2020 la joogaa. Nimankaas aa isbaarada ku sheegaysid dekadaasay ka xamaalan jireen qaarna dameeray wataan xalaala lagu soo koriyay abka ab, waa la yaqaanaa Adalxas Daahir Aweys. Taas gafay kugu tahay, ma rabi inaan kuu jawaabo, because maba ihiba qofka kuu jawaabi lahaa, mana iga mudnid. Ehelaanahay, ixtiraamaan leedahay. Wixii dembi aad geysatay aniga kuma xisaabinaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ay ummadda xisaabiyay, taas Ilaahan u daayay. Laakiin tan annaga mudulood oo naqusayso, qur-aanka waa yaqaaniinaa tiri. Alxamdulillah, shukra bilcaalamiin. Ma u malaynayo guri mudulood oo 10 cunug ay joogto oo 10 ay xaafid ahayn inay jiraan, ma u malaynayo, mana laga helayo. Ilaahay waxyaabaha uu ummadda ku galadeystay ka mid tahay. Qof kasta oo ka qur'aan akhrin badanne, Ilaahay waa kaaga dhow yahay, taasaa daliil u ah. Dadka safiinada iyo akhristeena og. Man yuriidullaha khayran bihi yufaqihu fi diini, Ilaahay diintu waafajina qofku khayr la doono. Adigaa markhaati noo noqoto taas. In ma aragtay maxaa yiraahda aan wax nala ka dhaadhicin karin oo wiilasheenan inay isqarxiyaan diyaar u ahayn, adigaa markhaati noo noqotay. Ismic cishadaana kuu soo hartay. Mudulood dimuqraadiyad waay, adi iyo qof markaa isaysatiin inaad kala baxdiin waay, oo cadaalad aad ku kala baxdiin iyo sharci oo idinka isxalisaan, because dad waaweyn in lagu dhaga annaga oo la aamusiyo agteena ceebay ka tahay, ma naqaan adeer? Ma naqaan in lagu dhaga dadka ayaga la isku daayaa, ayaga kala baxaayo. Wixii intaas dhaafo, imaam iyo ugaas iyo malaaq iyo garaad iyo imaam iyo wabar dadaa leenahay oo dhaqanka maxaa la yiraahdaa noo qaabilsan. Waxaa tiri Adalxas Daahir Aweys, abgaal lama dhex degi karo, abgaal mudulood lama dhex degi karaan dhahay. Okay, Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad dhulkooda isku xiran yahay, maray suulay iyo ilaa dhulka aan habargidir maaragta xuduudda kala leelnahay ilaa iyo laga imaanayo magaalada Muqdisho, annagaa Ilaahay nagu beeray oo cudud ahaana dejiyey. Marka nin mudug meesha ugu xageysa degan iyo nin maxaa la yiraahdaa isha hiiraan degan ma isdhex degi karna, laakiin darisaan noqon karnaayo xuduudaha maaragtay gobolladeena aa iswaafaqi karo. Adalxas Daahir Aweys waxyaabo badan uu ka hadaliyey, ma rabi inaan u jawaabo, mana mudni inaan u jawaabo. Laakiin Adalxasanow, haddii Xasan Sheekh dowladdiisii intay ku soo qabatay ay ku xirtay, Xasan Sheekh mudulood ma matalo? Xasan Sheekh Maxamuud mudulood ma matale? Waa qof mudulood ka dhashay, taas inaa ogaatiday ahaan lahayd horta. Waxaan ku xaqiijinaa sabab aa maanta u falanqaysid mudulood aniga meesha iigama muuqato. Habargidir dad daris aan nahay, ehel aan nahay, walaal aan nahay, la-aantood aanan wax noqon karin oo aanan ka maarmin, ayagana naga maarmin. Maxaa la yiraahdaa ii sheeg, Ilaahay maaragta subxaanahu watacaala uu naga dhigay dad raxim ah waaye, sharaf iyo karaamayna mudan yihiin, niyad wanaag iyo maaragta dadnimaana ku wada degannahay, weligeyna aan ku deganayn. Waa la isdilaa, waa laga daawoobaa, wax burbaleem uma aragna annaga. Wixii tala aanoo soo jeedisana waa qaadanay.
hadii dawladda ay ku fasaxaysan anaga gabar mudulooda ku siinayna hadda saa u dhadhamisid gabdhaheena u ogaatid waa hadii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cumri kuu qoro oo asiin walaatido maaragtay maxaa la yidhahdaa ii sheeg dembiyada iyo waxa aad dawladda isku haystaan intaa beri ka noqotid aad noqotid muwaadan caadi oo suuqa bakaaraha kasoo adeeganayo oo dadkiisa ku dhex jiro. waxaa ka hadleen maxaa la yidhahdaa ii sheeg dadka ehelka aan nahay beesha murusade aadu u dhibay kulanka mudulood aadaa loo falanqeeyey saaxiibkay maxaa la yidhahdaa ii sheeg koba yara nin la yidhahda fiidiyoyaal qoraaladiisa ayaa la ii soo diray. waxaan dhahay murusade asigaa yaqaanaa eri abgaal inuu daris wanaag leeyahay inuusan lahayn ayagaan taas u daayay. ninka koba yare la yidhaahdane ma matalo dadka murusada oo qiimaha iyo karaamada badan. murusada waa dad curad hawiye ah, waa dad ehel aan nahay, sagaal bilood naag uur leh sagaal bilood ay ku dhashaa dowladda oo ay difaacanayaan oo maaragtay ayaga iyo mareexaanka ay shirkada ku yihiinne sagaal bilooda ka dhiman waa soo dhaweynaynaa murusada markuu soo gurya noqdo. hadduu soo noqon waayene culi uma qabno, waa nin walaal ah tawadana taasaan uga baxaa. ugaaska waxaa ka hadlay mareexaan shirka mudulood wuxuu yidhi shirkaasayti waxaa lagu majaxaabinaya maxaa la yidhahdaa ii sheeg dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo maxaa la yidhahdaa mudulloodne waa lagu oorkacsaday. horta xaa sheekh maxamuud mudulooduu ka mid yahay shirkanna abaabulkiisa waxaa lahaa mudulloodka qurba joogta ah oo dibadda ku nool maadaama shirar badan qurbaha ay ku qabteen oo lagu dhigay maaragtay Switzerland oo Holland lagu qabtay oo Jarmalka lagu qabtay oo Sweden lagu qabtay oo Denmark lagu qabsaday qurba joogta waxay codsadeen mudulloodka gudaha jooga inay ayagan intay isku yimaadaan waxyaabahan qurbaha ka socda iyo maamul u raadinta gobolka Banaadir ay ayidaan isla markaana mudulloodka gudaha jiray oo siyaasadda ku kala tagsanaa inay intay isku yimaadaan iscafiyaan mowqif midaysanna ay ka yeeshaan arrimaha iyo danaha beesha mudulood. shirka ma ahayn mid Cali Mahdi uu mas-uul ka yahay, ma ahayn mid Xasan Sheekh uu mas-uul ka yahay, ma ahayn mid Shariif Sheekh Axmed uu mas-uul ka yahay, ma ahayn Cabdulqaadir Cusable iyo imaamka iyo ugaaska mid ay mas-uul ka yihiin. waa shir ay mas-uul ka ahaayeen qurba joogta jaaliyadda mudulood oo tabanayo in xaquuq ka maqan tahay dadkoodii gudaha joogay isla markaana maalin kasta wiilal 20 jir ah magaalada Muqdisho lagu dilo ay duugaan canshuur bixiyaalna ay yihiin xaquuqna ay lahayn. shirka mudulood horta aas-aaskiisa qurba jooga iska lahad meeshaasuuna ka yimid. maamulka iyo guddiga iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada oo mudulloodna way soo dhaweysay waana la isku raacay. mudulloodaa isku yimid, mudulloodaa aayihiisa ka tashanayay. markaa tiraahda mudulood muxuu u shiray, waxay la mid tahay markaa naagteeda la jiifanayane inaad rabtid inaan amar ku weydiisto aan ku dhaho waraani aad islaanta cawada mays arki karnaa mudulloodka lagu sheegay waa hal famili adiga iyo naagtaada iyo ilmahaada sida aad tihiin waaye mudulloodu waa dad ehelo hal famil ah. soomaali power sharing oo 4.5 ah ay wax ku qaybsatay awoodda soomaaliyeed waa taas. qaab qabiila wax lagu qaybsaday hawiye iyo daarood iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ii sheeg beelaha kalento oo soomaaliyeed nidaam u degsanaa jiro oo siyaasadeed. ummadda mudulood oo soomaaliya degan oo gobolka Banaadir ilaahay ku beeray oo meel kasta degan ilaaha wuxuu xaq u siiyey inay danahooda ka tashadaan. dastuurka soomaaliya ay qoratay ay ku qoran tahay inay ummad kasto xisbi urur qabiil ay danahooda ka shiri karaan. mudulood qaran waaye markii lagu dhahayo. mudulood waa dad nabadda jecel oo dowlad ku nool ah. aadan cabdulla cismaan oo madaxweynihii soomaaliya ee yeelata ugu horreeyey aa ka dhashay. xasan sheekh madaxweynihii ugu dambeeyey oo farmaajo xilka ku wareejiyeyna wuu ka dhashay.
laba madaxweyne oo kaleentana intaas way u dhaxeysay, saddex madaxweyne oo hal beel ka soo jeedo oo meel isla fadhida, maanta Soomaaliya lagama helayo marka mudulood laga reebo. Diyaari waxay u yihiin Soomaali inay ahaadaan Soomaalina isku hayaan, mudulood ah Soomaaliya isku haya maanta. Ugaaska Mareexan sade xamar ay shir ku qabsadeen, xamar lagama dareemin, because majority ma ahan adeer macaane. Waa dhaliiliyay ugaaska. Ugaaska waxaan rabaa inaan xasuusiyo shalay toole Xasan Sheikh Maxamuud waa ninkii lahaa is-casil, gabarna waa ku siinaynaaye. Markii la weydiiyena wuxuu qiil ka dhigtay inuu Xasan Sheikh Maxamuud gelinka shanaad tagay Itoobiyana uu dabada ku wato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeer u yahayne Itoobiyu dabada ku wataa muwaadin Soomaaliyeed oo qalbi dhagax la yiraahdo dhiibay wili oo NFT ama maaragtay jabhadii ogaadeeniyo oo asiga u qeylinayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yiri argagixiso waaye. Horta qabyaalada aad ay u macaan badan tahay, hawiyaha iyo mudulloodkana Ilaahay ha garansiiyo qabyaalada inay bartaan, because haddaad qabyaalada baranin ma noolaan kartid. Dad cilmi le markay wax kaala dhexeeyaan waxaa isku dayeysaa inaad cilmi maaragtay yeelatid oo maaragtay cilmi aa kula dagaalantid. Dad hub haysta marka aala dagaalamaysidna inaad hubka badsatida isku dayeysaa, laakiin ummad qabyaalad ku dagaalamaysa marka aala dagaalamaysid waa in la helo dad qabyaalad ku dagaalamo. Mareexan shalay Soomaaliya ayagaa heerkan gaarsiiyey oo burburiyey dad jaahiliin ah oo aan aqoon lahayn oo gobollada laga keenay, xafiisyadii dowladda lagu wareejiyey, langaruusale la siiyey dadkii awood u sheegtay, taas darteed dowladdii Soomaaliya u burburtay. Maantana canaasiirtii oo Facebook intay soo dhaafeen ugaasiyadoodii waxay taagan yihiin magaalada Muqdisho ayagoo marti ku ah inay ku caytamaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sagaal bilooda u dhiman, dowladdan hanaga burburinina, Farmaajo wuu baxa, kii maadana wuu baxa, ama mudulood ha aada ama hawiye ha ahaada, qarannimaana deeqdo. Laakiin shalay inaa Xasan Sheikh ka soo horjeesatid maantana wiilka adeerka u tahay qabyaalad aa ku taageertid, horta Professor Doob waa u mahad celinaa, because runtuu u sheegay, wuxuu yiri ani aabbaheeyaa jiifo yiri cawada gurigeyga, anaa jiifo yiri, wiilkeygaa jiifo yiri, wiilkaan dhaluu jiifo, waa shan fac aan jiifnaahu yiri. Ugaas adoo boorso wadatidaa imaata run waaye, asoo boorso watuu imaaday gadi igalbaharay ma aan xamar birin waa noqona kista uu raadinayo markuu helo. Ma rabo dadka liito inaan u jawaabo aniga, waxaan rabaa dadka miisaanka leh oo Soomaalida indhaha u ah inaan ka falceliyo waxyaabihii maaragtay ay ka hadleen arrinta maaragtay ku saabsan mudulood. Shirka mudulood shir beeleed waayo, qof kasta oo era ka yiraahdana inaan jawaab ka siiyo. Sababta aan social media u joogo waay anaa afhayeen uga ah social media beesha mudulood, aniga ku matalo beesha mudulood. Kan i amaano anigaa la rabaa inaan u mahad celiyo, kan i dhaliilo waxaan rabaa inaan ka shaafiyo waxa uu iga tabanayo, kan i caayona waxaan rabaa inaan caayo. Habartaa was ninku ku yiraahdo inaan habartaa was tiraahdo wax fiican waay, kos Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay fajasaa'u sayi'atu sayi'atu misluha, qofki xumaan kuu geysta in la eg inaa u geysatid waay. Waman cafa, haddaa cafisidna waa kasii fiicantaha, laakiin ani waxaan qaadanaa mararka qaarkood qofka soo ii xanuunjiyo inaan u xanuunjiyo. Shirka mudulooda kuu soo hara marka sado ama ugaaska Mareexan xaq uma lahan beel aayaheeda ka shireysa asigoo beel matalo oo beel hogaamiye u ah inuu yiraahdo ma shiri karaan oo hebelaa ka maqan oo hebelaa la jiray. Hadar adiga kuma quseyso Cali Maxamed Geedi mudulood waaye, Salaad Cali Jeelle mudulood waaye, Cumar Finish mudulood waaye, sidaasoo kaleento Xasan Sheikh iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo maxaa la yiraahdaa dhammaantood waa mudulood. Inaa tiraahid kana waa qaadanaa kana waa ka tagaa, horta caqli yaray kuu tahay. Ummaddan 74-69-ka ma joogto, 2020-ka la jooga, ilmahan ku fiirsanayo gobolladan ma aragtay maxaa la yiraahdaa Soomaaliya, kan ugu dambeeya kan degan xitaa jaamacaduu ka baxay, ummaddu waxbay fahantay. 12 sano hadda kusii socotaa Facebook intaan joogo,
weligay qabiil islaameed kama hadlin mana dulminin weligay gobolka banaadir iyo ayakatalintiisa iyo dadkaas ay nidaamku heli lahaayeen intaasaan ka hadlaa oo kaliya because ummad kaleenta janis maba u hayaa gado aqli igaarsiiye ma lihi aniga budlan aqli igaarsiiye ma lihi ninka nabad haysto mar walba waa dhiirigeliya ilaahay waxaan ka baryaa nabada inuu u saaidiyo kan aan nabad haysanina inuu ilaahay nabad siiyo aan ilaahay ka baryaa soomaaliland nabada haysata barnaamij dhan aan qabta markaasaa in soomaaliland maxaan ka baran karnaa sidee nabada ay gaareen aan ku gaari karnaa sidee isku ceshadeen sideen iskugu ceshan karnaa ammaanka say uga shaqeeyaan sideen uga shaqeeynaa soomaaliland maxaan ka baran karnaa wax aad u fiican waaye soomaaliland inaan wax ka baranno puntland inaan wax ka baranno maxaa la yidhahdaa jubbaland inaan wax ka baranno koonfur galbeed inaan wax ka baranno dad isla weyn ma nihin annaga mudulood soomaali ciday marti gelin ma lahan xawaadley marti gelisay murusaday marti gelisay habargidiray marti gelisay jilac iyo jareeray marti gelisay maantana inay isla dadkaasiti iyo inka badan marti gelisay diyaar u tahay dad nabadeedaan nahay dowladaan jecelnahay waxaan jecelnahay inaan wax xukunno in nala xukumo in aan noqono dad soomaaliyeed oo ilaahay subxaanahu watacaala ka boqo xalaal quwatayaal ah waxaan ka shirnay aayaheenna iyo sidii annaga dadkeenna aan u badbaadin lahayn keena qaldanna aan gacanta u qaban lahayn wax ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay oo diini e waay farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday waa tegii xilligiisa dad badana waxay ka hadleen dadka hawiyaha ah oo ma aragtay magaalada muqdisho degan waa dad xaaraan cuno waa dad isbaaro lagu soo koriyo dadka waxaas ku sheegaayo guryaha lagu dhalay qaarkood oo ifiyo aakhiro iyo dadka ay ka hadlayaan isbaarada ay ku sheegayaan dhul danguud looga qaaday oo la dejiyey waay ayaga xaaraantaas lagu dhalay isbaarada ugu horreysa oo soomaaliya la dhigtay 69kiyaa la dhigtay nin aan aqoonin sida loo socdo oo kabo ka waaweyn oo maaragtay maxaa la yidhahdaa buud iyo macaawiis isku wato oo galbahaare iyo gado ka imaada magaalada muqdisho la keenay markaasaa xafiis dowladeed inta loo dhiibayaa hantida qaranka farta laga saaray uu ku tigri falay ninka nuucaas oo ilmo ku dhalay oo kusoo korsaday maanta wuxuu ku leeyahay isbaara la dhigtay awoowaha iyo aabbaha isbaarada ayagaa soo dhigtay adigaa lagugu dhalay ayadii aa kusoo dhalatay adiga aa kusoo kortay markaasaa nin shalay aabbaha iyo awowaha ay dhacaana rabtaa tuugaa taha inaad tiraahays horta inaad isfahanaa la rabaa hanti soomaaliyeed waqtigii ugu horreysay oo la dhaco xilligii kacaankay ahayd adi diid ama yeel taa rabtid aday kuu taalaa laakiin ma taagno maanta daaroodaa kan ee hawiyaa kan waxay taagan tahay mudulood marka uu shiraayo qof muu kala tashana dad muu fasax weydiisana okay. Dadka qaarkood marka arka xasaasiya ayuu kaceyso dadka eyga camal u qaylinaayo maba heestaba aniga marka waxaan usoo laabanaynaa mawduuceena usoo laabanaynaa kabacdina fariintii waxaan kusoo xijinaynaa maxaa la yihahdaa ii sheeg mudulood ka socotay anaga aayaheenaan ka tashanay ummad soomaaliyeed kuma taagnin inaan la goyno diyaar uma nihin mudulood qabiil soomaaliyeed oo dhihi karo burburkii intuu dhacay dagaalada ay jireen mudulood oo hubkiisa wato aa igu soo duulay aa tuuladeyda qabsaday aa dhulkayga boobay aa hantideyda dhacay aa igumaaday ma jiro mana la helaayo cimaad haddii adiga hooyada ay sharmuuto ahaan jirtay aniga hooyaday aabbaheeya aroosay ilaa haddana asaa qabo gabarnimu ku aroosay ilmo kale kan fal dhan ma dhalin waa mahadsan tahayn marka waxaan usoo noqonaynaa mawduuceena usoo noqonaynaa marka qaarkood dadka in la xanuunjiyo waa fiican tahay
مدلود آيهودي كتشتين دانوهودي كتشتين وحوالبو او ما عرقتي محالي إرادة إيشك شركاس كسو بحيني جالي ده مدلود وقرب جوكت إيه وأيدين أيهون العدسي مركو ركيمت ديارين ويهين وحان كوذا فرين مدلود وحان اوذا بلشدة ام مدلود كأهن إي جاليدها مدلود أو قرب جوكتا فرينتا أم مدلود كوضا وحواي مادام قرب جوكتا الشركة أيجي أي عدسدين وإن شرر لغو أيدا يو شركة مغالا دا مقدشو لغو قبتا إن جاليد صوماليات أو ملكست جوكتا أو مدلود أه انتاي قبتان كسو أيدان شرر كالانتان ويحيقي دونان إن تاس وحواي تن إن جاليد مدلوت إن وحكى لين توفرين عن إذين وذا إن اللي إسكو كين مشغولين دتك وحي قاني وحلي رادو قايبي إيه حكم والدين كلا قايبين علي محمد جدي وحلو غوتو سينا عدو واجي إنو يهي صلاة علي جالي عدو واجي إنو يهي عمر فينش عدو واجي إنو يهي موادين سوماليات ويهي حس الشيق مجرم ويهي توق ويهي نك أنفر ماجو يدول دي سجعلنا إنه صن مسلم أهين سومالي أهين موادن أهين يعني إنسان أهين حوله أو دامن حالي رادا قيبي أي حكم تاس أدين كالي إن كروا عقل جين إن كاشتان إن أول ديننا أسكت دفاع دان أدين كو عدنا كو حد قد بيننا وأنا يليننا إلا إذن كلا صاروا وعلي محمد جيدي توق نقضه وصلاة علي جيلة توق نقضه وحسا شيق توق نقضه وما أردتي وما ذاها كالانت توق دو دين موادنين اي نقضان ومدى كالانت او مدلوت كيهن فرينا وضع مدلوت عدود يترضى إلهي سبحانه وتعالى ياسيه ومد كستو حال روا إن إلهي ترم ويديستو قبل وابوحان صوماليات أروسان ترمان مدلود وليجيس لغم يا وقف صوماليات أما دات صوماليات إنو وحقلمو كود دولو شرفتو ذي كرامدو ذي كوحد قدبو هانتيدو ذا نعو دول من رالي إسكاقر نقضو عد كستو أو تقانا نوي تقانا مدلود وحوديار وياحي داني هيسا danaa Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo dawladda Soomaaliyeed mudulood waxbu ku leeyahay jiritaankeeda inuu difaacana xaq u leeyahay wiilasha gado iyo galbahaaray ku dhimanaayo oo ciidamada difaacaayo macal taliyaha hoggaaminaya mudulood waay taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo aan duuliyaha ah مدلود واي عيدامدو واتو قرنكي دفاع آيان انو كاس مواد النقضو كان دن تيسا كشيران اوسان مواد النقونين عقلية دين ليذتو هرطا ايدن تسينا يسا مدلود قبيل او واتس اب كشيري كرام اهان لحق فوضو حاجي قمسين قادة يسام اهان بلوشوين واي سامين تتاسا كيني سي نو دول قاتا سببتا برنامجك مدلود او سمستي فيسبوك جيغ او لايف او اها وحي اهد امد الصوماليات اني نلا عرقت وحا ماشا كسعودو وحا اناجا نوغار اني يهين ارنت علي مهدي او كوسو هارت علي مهدي نن شرف ايه كرامو مدن واي او اضي صوماليات اه علي مهدي وقتي وكعان كلا دجال لما ي وقتي وما أردت دولة دني ماذا أها وقتي دجال هذا سكاي لما بجو علم هذا إله سبحانه وتعالى وما أردت إن أقوله هذا مسجد يودسي سياسة وكبحي جنحسي الدنيه سو أسو جيستي إن لي هذا مقال هذا مقدسه وإله سبحانه وتعالى كبيري أو أنت سنة دجنا أو ولقي سو سنكقحن أي دي كار على قوس مينا وما ذحتوا يده هرت هذا أكمرتيد taas ha keenaysa inuu yiraahdo Cali Mahdi mudulood wax uusan raali ka ahayn cid sameyn karta ma jirto run waay mudulood wax uusan raali ka ahayn cid sameyn karta ma lahan
maanta haday go'aansadaan maxamed cabdullaahi farmaajo qoraxda intay dhicin inuu muqdisho ka baxiyo uqsimu billaahi alcadiim caawi inuu jiifayna waa ka baxaa. Waa tan xumaanta markii la aado. Mudulood qarankaanu dhiiggiisa u daadiyey weligiisna u daadin doonaa. Markuu dhahaayo mudulood wax uusan raalli ka ahayn cid samayn karta ma lahan, mudulood ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay dhulkan ku beerayuu ka mid yahay, maadaama waddanka federaal uu yahayne taladay wax ku leeyihiin mudulood wax uusan raalli ka ahayn cid samayn karta ma leh. Horta taas waay awood. Markii la yiraahdo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awood leh, Ilaahay subxaanahu watacaala asiga awood iska leh ummaddan awooda siiyey. Cid kasta oo awood leh markay cid dulamtana noloshooda ma laga yaabo inay guuleystaan. Mudulood diyaar uma ahan dad inay dulmiyaan, ayaga la xasuuqo waxna xasuuqaan. Mudulood waxay diyaar u yihiin inay shaqaystaan, nabad ku noolaadaan, deris wanaag iyo kalgacaylne ummadaha kaleento ay kula noolaadaan. Mudulood Soomaaliya oo dhana soo tijaabisay ala dagaalanta dhammaanteed ayadoo iswadato weli waa taagan yihiin, waa ka nool yihiin, cuqdad ma qabaan. Shalayaal la igu soo duulay ma dhahaan, culi ma tirsadaan, ninka qoslo waa la qoslayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala intaasaaba mahad ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbi wanaag oo ummaddan siiyey aa wax la heli kara ahayd. Xashiiq cid aan ku bannaan bixin ma lahan. Ilhaan cumartaan hadda ma aragtay senatarada ee oo aqalka Mareykanka ku jirto ayadaa ka mid ah dadkii loo xiray bannaan bixi xasan sheekh. Soomaalidina intay doorashadii tageenay u codeeyeen ma dhihin shalay dadka xasan sheekhay kasoo horjeedeene maanta codkiina haseynina. Soomaali ehel waaye, siyaasadda ma ku kala tageyso. Xasan sheekha dadku oorkacsanaya, xasan sheekh inuu dadku oorkacsado uma baahno. Xasan sheekh asoo la ka seynin oo kartidiisa iyo ragannimadiisa intuu isku soo saaray oo dalka madaxweyne ka noqday. Maanta xasan sheekh mudulood ayagaa u baahan because talaa looga baahan yahay, aqoonaa looga baahan yahay, waayo aragnimaa looga baahan yahay. Taasaa keentay xasan sheekh shirka mudulood inuu kasoo muuqdo. Dowladnimaduu jecel yahay, nidaamka iyo kala dambeyntuu jecel yahay, war xitaa seefti boqortooyada sacuudiga ay soo siiyeen xool hanti qaran waa yiri maxamed cabdullaahi farmaajo ku wareejiyey doodna kama qabiyo. Madaxtooyada lix saac maalmeed oo kasoo lugeeyey maxamed cabdullaahi farmaajo intuu kusoo dhoweeyey. Berri hadduu qof kaleenta nasiib u yeeshana waa tagaya, taas muhiim ma ah. Laakiin xamar mudulood mu ku shiri karo waxay la micno tahay xamara la isla leeyahay. Xamar mudulooda iska leh asigaa maaragtay majority ka ah dadka la degana nabad ay kula nool yihiin iyo ixtiraam. Dadka la degana nabad iyo ixtiraam ay kula nool yihiin. Waxaan u sheegaa marka bulshada Soomaaliyeed oo qabaa'ilada ah oo walaalaheen ah budlaana shiraysa markii lagu yiraahdo ma jeerteena shiraayo waay, jubbalaana shiraysa markii lagu yiraahdana ogaadeena shiraayo waay, koonfur galbeeda shiraysa markii lagu dhahana digil iyo milifla shiraayo waay, maxaa la yiraahdaa Somalilana shiraysa markii lagu yiraahdana ishaaqaas shiraayo waay, mudulooda shiraayo markii lagu yiraahdo hanixin. Marka annaga maamul goboleed annagoo ahayn magac qabiilan ku shirnay inaan naxdid ma soo geli karto, maalin kastaa calankiina taagatiino qabiilkiina amaanatiino shirtiin waan idinku taageernaa, waa idiin soo hambalyaynaa. Weli xafladihiina ka qayb galna waa idiin soo hambalyaynaa, asxaab markaanahay qaaraanka idinku darsanaa, embrafayerka markaan heli karno, makarofanka markaan heli karno, calmaanta markaan heli karno waa idinku taageerna, gabdhaha baraanburaya waa idiin soo dirna, fanaaniinta waa idiin soo dirna, wariyayaasheena waa idiin soo dirna, waa idinla faraxna, facebookyadeenaan soo saarana, waa idin amaana. Maanta marka mudulooda shiraayo markii la yiraahdo in sokorta ay idinku kacdo oo Cali Daacun lasoo kiciyo oo Maxamed Idris lasoo kiciyo oo maxaa la yiraahdaa ii sheeg ugaaska mareexaan lasoo kiciyo oo maxaa la yiraahdaa dadkii waa waalnay lasoo kiciyo oo Xasan Daahir Aweys oo xabsi ku jira lasoo kiciyo, si xamal yaaq mudulood ka arki jirteen la waay oo kaaraan deganay
meesha kaaraan la dhahay muddulodki deganaan jiray oo xamar dameeraha ku watay waaye dadki dameeraha watay maxaa uga cabsanaysay marka oo maaragtay xoogsatada ah waydi salaameyna inta wanaagga jecelna waa mahadsan yihiin inta xumaanta jecelna cid ay xumaan wax uga qaadayaan oo ilaahay abuurta malahan soomaaliya waxaa madaxweyne u ah maxamed cabdulaahi farmaajo oo daraad ay arkaysiin oda cabdulle la xifaaltamaayo oo dhahay oda cabdulle waxaan kaa dhigay agaasimaha kalamaan wax been baadna sheegtaaye dowladda ka yaray maxaa la yiraahdaa ii sheeg hadallada xunxun iyo waxa aad ka badinaysid ninkaas soomaaliya madaxweyne uma noqon karo nin la xifaaltamaayo ricaayadii dadkii uu mas-uulka ka ahaa probleem waay marka waxaa idin sheegaynaa ummadda soomaaliyeed mudulood aayaheeday ka tashatay wayna ka tashanaysaa sida somalilan aayahooda uga tashato puntland aayahooda uga tashato maxaa la yiraahdaa ii sheeg okay maxaa cabdullahi farmaajo ummadda dhanna isla arkeen international communitygii arkay maraykankiiya arkay oo daraad ka hadlay loo sheegay inuu maaragtay gada ciidan ku daabulaynayo war wiilasha gada lagu daabulaynayo mudulood waay ninka hogaaminaya oo ciidamada wato mudulood waay dadka qarankan difaacaya maxamed cabdullaahi farmaajo uu fila soomaaliya ku jooga mudulood waay nimankan qaylinaayo hoteelada lacagta ay ku degan yihiin canshuurti mudulood waay dadka gobolka banaadir markaan ku dhahay mudulood waay marka aniga aan dhiibo 180 inta kaleeto in ana iga dambayso waay ana hogaanka u ah haddii xaquuqdooda ay ka hadlayaan markaan hadlay inay ayidaan waay hadday wax ka maqneen inay guryahooda joogaan waay mudulood waa dhaafa shirkaaneyti hiraabuu taga hawiyuu taga ummaddan aayahooday ka tashanaysaa gobolka banaadir hirshabeelle iyo galmudug waa la isku xiraa maamul adagoo awood lahaa laga dhigaa dadkoodana barwaaqay gaarayaan oo horumaray tiigsanayaan dadkooda wax usoo bartay iyo siyaasiyiintooda waxay ka wada hadlayaan ummaddan sida loo horumarin lahaa caafimaad ahaan cisbitaal ahaan dhaqaale ahaan iyo maxaa la yiraahdaa deegaan ahaan wax naga go-an waay hadday idin dhibto waxaa samaynaysiin idinka og laakiin annaga waxaan idin caddaynaynaa cid aan duulaan ku nahay oo soomaali ah inaysan jirin qabiil soomaaliyeed culi uma qabno mudulood qabiil ay isdagaashan yihiin oo soomaaliyeed ma jiro qabiil kasta oo soomaaliyeed nabada naga dhexayso ehelaan nahay xididaan nahay walaalaan nahay walaaltinimadaa saarabnaa inaad nagu ixtiraamtiin annagana saasaan idin ixtiraamnay kor allaha idinka dhigo dadka horumarkeena jecel kor allaha ka dhigo dadka tirada yar oo mudulood camal inay bataan rabo ilaahay ha badiyo awood iyo tiro ha siiyo waa ku farxeynaa qof soomaaliyeed waay maanta koobka shaahiga qurba joogta waa isla cabnaa qabiilkuu doono ha ahaado dadka a saaxiibaha la ahay mudulood ma ahan hawiyana ma ahan dad daarooda saaxiiba la ahay qabiilkay doonaan ha ahaado iyo dadaan hawiye ahayn waa ku faraxsanahay saaxiibaan nahay ehelaan nahay qof aan u xunnahay ama aan u niyad xunnahay aan uma niyad xumaanayna ma jiro laakiin cid aan dulmi ka qaadanayno oo ilaahay abuurta ma lahan mudulood soomaali waay inay soomaali ahaadaanay jecel yihiin dastuurka soomaaliya ay ku heshiisay waxa uu u ogol yahay inay qaataanay jecel yihiin intaas intii dhaafsan mudulood dulmi hadduu isku raaco mudulood kaleento inuu qabto waay cali wajiis salaad cali jeelle cali maxamed geedi annagaa dirsana hoolay noogu maqan yihiin intan inay lug kuugu jirto intan lug kuugu jirto way fiican tahay hadday guul keenaan maxaa la yiraahdaa cali wajiis iyo cali maxamed geedi iyo salaad cali jeelle iyo ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa cabdiraxmaan baadiyow hadday guul keenaan guul mudulood waay hadday magac xumo keenaanne naftooda keliyahay matalaan horta inaa caqli ahaan fahantiinaa la rabaa hadday guul keenaan guul mudulood ee gaartay waay hadday guul darro keenaanne naftooda ayaga matalaan mudulood kooda xun iyo kooda fiican mudulood waay cali maxamed geedi maanta dhib kuu geysto dhib mudulood geysto waay anu cabdicasi maxamuu kulmiyey cali maxamed geediyaa necbahay ma rabi wanaaggiisa
horumarkiisa ma rabi laakiin cali maxamed geedi markuu xalleeyo anigoo garoowo joogo cali maxamed geedi wuxuu halleeyayaan u dhimaha sababta ugu dhimanayana waxa waaye cali maxamed geediya magac wadaagtiin oo ma aragtay maxaa la yidhahdaa ii sheeg ehel aad tihiin cali maxamed geedi farmaajo intuu imaanin ninkii isku dayay waaye qowmiyad dhan oo warsangeli abgaal la yidhaahdo inuu wado uu budlaan iyo ma aragtay geeyo uu yidhaahdo warsangeli daarood waaye dadkaaneeti cali warsangeli dhanoo wuxuu dhigtay foorakiisoo dhigtay inuu gatuur rabiye suu asiga wax u noqdo ummaddan budlaan cabdulaahi mahdiye cabdulaahi maxaa la yidhahdaa ii sheeg yuusuf axmeday tacsi u dhigayaan ay qabrigiisa booqanayaan war cabdullaahi yuusuf wallaahi ma dhimanin qaluubta cali maxamed geediyuu ku nool yahay cabdullaahi yuusuf ma jeerteenoo idinkama dhimanine qaluubta adeerkee cali maxamed geediyuu ku nool yahay horta inaan fahanaa la rabaa kaas hadalka waa soo gabagabeynaa wixii dembi iyo khatif dhacay wax aan ugu talagala maaha laakiin mararka qaarkood in la qoslo la kaftamo runta la isku sheegana waa fiican tahay ummadihiinan kale saa u aqliyeysateen oo danihiina a u garateena maanta danahiina u garanay shalay haddaa ogeed mudulood masaakiina oo madaxa looga soconayo mudulood waxaa imaada kula xisaabtamaayo oo xaqiisa raadsanayo shalay haddaa ogeed mudulood kaa xishoonayo hadda maanta waxaa imaada mudulood adi aa ka xishooneysid koob asaa kuu dhar dhigahayabo aankuwase intaa dhihin asaaba dharka iska siibayabo oo aalbarwiinku wala soo baxayo micnaheeda waxaan ka wadaa inta adiga ku fogaaninoo kugu fogaana macnaha soomaalida kale si waxu fahmayana loo fahansiina laakiin mudulood waa ummadda keliya oo aan dulmi isku raacin haddaa isdagaashiin walaalkiis adoo kaaraan joogtid oo la yidhaahdo say wax u jireen cali soo wuxuu leeyahay ma waxau ilaahay igula og yahay oo aan arkaayo mase waxaan arkaynin aniga waxaan arkaayo ilaahay igu og yahay hebel iyo hebelaa kan yiri hebel iyo hebelaa kan sameeyey eebaayga ehe igu og cali hebel hebelaa gardaran dadkaasaa annaga aan ka dhalanay qofku wuxuu ahayn iskama dhigi karo mundulood hadduu dad xun yahay malab iskama dhigi karo cid ka yeelaysana malaha hadduu fiican yahayne ilma adeer yaaloo burushka xaar kale ka daaya dadka danahooda iyo ma aragtay aayahooda iyo danahooda iyo deegaanadooda iyo mustaqbalkooda ka tashanayo oo ka hadlayo intaasaa kusoo gabagabeyna haddaa shirka dad ka naxay ay jiraan naxdintu waa sii badane bikoos shirar kale intaa soo socdaan ilaa iyo war sheekh iyo cadalaa loo socdaa haddii dad ka naxay ay jiraan naxdinta waa badanaysaa because shalay mudulooda ahay maanta hiraaba u socdaa birina hawiyuu tagaa dadkan talaa ka dhexayso dhalashaa ka dhexayso dhiig iyo dhaqanaa ka dhexeeyo danahoodayna ka tashanayaan budlaana shir weyn iclaamisay inay isku yimaadaan aayahooda ka tashadaan waa ku faraxsannahay waa ayidsannahay shirka budlaan waa soo dhaweynaynaa ilaahayna waxaan ka rajaynaa mar walba kuwa shiro oo danahooda qabsada inuu ilaahay ka dhigo saas camal noogu duceeye qulubtiina nadiif ka dhiga lanna waxawaay haddaa adiga umad xasidid weligaa horumar ma gaaraysid laakiin adiga markaa dadka tooda u ogolaatid ayagana waa ku ogolaanayaan annaga ummadaha kale waa u duceynaynaa ilaahay ha mideeyo ilaahay horumar ha siiyo kuwa shiro oo aayahooda ka tashada allaha ka dhigo noo duceeye halahaslen dhaha bes laakiin min raas caseer iyo raas kambeeni in la qayliyo xitaa sanad guuradii saddex sano kasoo wareegatay intuu xilka hayay maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaare xasan cali qayre social media waa ka muuqan weyso wallah waxaan idinka codsanaa hadda in loo codeeyo ra-iisul wasaaraha oo loogu hambaliyayo saddex sano guuradii uu xilka hayay bikoos mudulloodoo hiraa xaaqay waa soo bixi weyse macnaha afar boostiyaan arkaya bes qof aan necebnaha ma jiro qofna ma nici karno ilaahi subxaanah watacaalana inaan qof nacno qalbigeena kuma beero ilaahana kamagan galnay kibirna naguma jiraan ilaahay wuxuu leeyahay walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan tuqli fi lardi walan tuqli aljibaala duulan yacni dad awooddaas leh oo ilaahay nimcada uu siiyey ku caasin kara ma nihin mudulood codadooda iyo awooddooda qaranka soomaaliyeed wax ugu qabanaysaa midnimada soomaaliyeed wax ugu qabanaysaa ayagay ku difaacaysaa ayagay wadajirkooda ka shaqaynaysaa laakiin marka la helo waayo
mudulood midaysan oo dantiisa ka shaqeeyo. Waad salaama, waa ku mahadsantihiin barnaamijkan YouTube-kaygan soo gelina. Qofkan subscribe hore u dhihin, subscribe ha ii dhahayo. Qofkan hore iila socon YouTube-ka Cabdicaysin Maxamuud Kulmiye official ha iila socdo. Nooli kulanta idin leeyahay, cafi iyo masaamax. Ilaahay waxaan ka baryaa in maaragtay wixii dambiyi uu naga cafiyo. Ragga waa kaftamaan, ragga waa xifaaltamaan, mudulood cidna duulaan kuma ahan. Farmaajo asigaa waqtigiisa dhammaaday. Soomaaliya aayaheeda iyo danaheeda waxay ku jirtaa ummaddan hoos inay iska soo dhisto ilaa iyo heer qaran la yimaado mudulood tiyeena samaynaysa. Waa mahadsan tihiin, waa idin salaama. Jaaliyadda mudulood waxaan kula dardaarma oo fariinta u wada ee tahay midnimo iyo isku duubni, tafaraaruq inay iska dhaafaan. Ilaahay wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, oo micnaheedu yahay xarig ilaahay qabsada oo ma aragtay ha kala tegina. Macnaha in islaamnimada iyo muslimnimada wax weyn ay noqoto oo ma aragtay lagu dhegganaado way fiican tahay. Sidoo kale intoole ehelnimada in ma aragtay lagu dhegganaado way fiican tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa waa ka hadleen silatu raxim, qaraabada inaa xiriirisid qofku adooga xiriirin jira, haddaa xiriirin weysid ahlu naaraa tahay. Mudulood inaa isxiriirisiin, isgarabsatiin, awood jirtaa tihiin. Maalintii shirka mudulooda ogaaday social mediaha waxa joogo mudulood iyo in yaroo lagu cusbeeyey inay tahay. Follow isoo dhaha, subscribe isoo dhaha, muuqaalkan qeybiya, shirar qurbaha ku qabta oo lagu ayidaayo kii dhacay, cidna ha ku xadgudbina, laakiin awooddiina iyo midnimada Soomaaliyeed ugu shaqeeya. Hadduu qalad iga dhacay hadalkayga qof ay ma aragtay qatf iyo ama xumaan u aragtay, ilaahayna cafisaan weydiisana, idinkana waa idinka raali gelina. Wixii xaq ah cid looga garaabayo ama cid laga raali gelinayo malahan. Qof kasta oo ilbaabka mudulood soo garaacana ilbaabkiisa in la garaaco asiga promotionkaasna siiyey. Waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan ay ugu dhibsaday cidda banaadir iskale wiilkeeda, cidda banaadir wiilkeeda wuxuu idin leeyahay Allah idin xafido, nooli kulanto.